waxaan u imid dagaalkaas oo lagu la jiro al-shabaab waxaan ugu kalifay oo dagaalkaas ugu kalifay dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena inaan difaacno dalka anaga iskale ilaahay baa nagu makaniyay cadawgaas nagu soo duulay oo dadkeena ilaahay oo ceesheena gubay nin damir iyo dul nin damir le وما بدل قادة كروا حلو لو كسمي نن بدل قادة كرم لهن وحن مركا قريها أنو قادة ناي أو دجال كاس أنو قال ناي إن عندل كنا يدت كنا يدين تنا أن دفاع عنه وحن كد دفاع علينا وما داس ودمك للدول لك كاني أو حيهن عن لاغونن أو تجمعنا أو ما نتجد دانو وأنا كل مننا وأنا دفاعنا sidaas ayaan qoryahan u sidana uguna dhimanayna iskuna dhaarsanay aan shabaab waxaan maleeynaa maanta dagaalku bilaabanay ciisha duugayeen waxay ku andacoodeen qabiilka la yiraahdo xawaadle maashaalo dagaal jir waa la leeyahay yiraadeen anagana waxaan niri shabaab aa jir jir waa lagu sheekay doona dhaartaas ayaan kala qaadanay dhaartaasana daba joognaa dalkeena meel kasta ku joogan reer hiiraan waxaan u wada taaganahay inaan ka saarno waxaan codsi u soo jeedinayaa aan dhanka wabiga galbeedka qolowda aan isla wada deganahay oo diriska aanahay oo waliba magacooda markaan ku sii dhufto gaal jecel ah waa dad aan isnaqaan waa dad aan dirisna waa dad aan deganahay waa dad aan isjecelnahay walaalayaal culayskaas aan wada qaybsanno dalka aan wada difaacno reer hiiraan aanahay xoolo deegaanku markuu dhulku markuu xagga oo daaqu maro xagga aan u gudubnaa wada daaqnaa markuu inta soo marna waa wada daaqnaa dadu isjecelo baarki aanahay waxaan codsanayaa inaad qoryaha qaadataan oo shabaabkaas aan iska wada dulqaadna cadowgaas cadowgii marka annagoo isku reer hiiraana inay noo soo dhex maraan oo kii ganacsatadahay uu siiyo lacag uu siiyo oo kii geel lahayna uu geel siiyo u hib qalo oon annagii aan isku fiirsanno wax meesha ku jiro maahan ma kumana juri doonaan waxaan codsi jeedinayaa in sidaan qoriga u qaadana aad u wada qaadataan wixii culaysan wada haysana aan iska wada dulqaadno sidaasaan codsi u jeedinayaa.